hawlgallo ay habeenimadii xalay ahaa fuliyeen ciidamada booliska Soomaaliland waxay ku soo qabqabteen khamrigii ugu tirada badnaa, kaasi oo ay ka soo qabteen gudaha magaalada Hargeysa. Khamrigaasi waxaa lagu soo qabtay hal eedaysane, sidoo kale waxay ciidamada booliska Soomaaliland ku raad joogaan shan eedaysane oo kale. Waxaana ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: war saxaafadeedkan aan maanta ku hayno halkan waxaan kaga hadli doonaa iyadoo ciidamada bidaysku ay ku jiraan hawlgal aan kala gool lahayn oo dhinac kasta ah, xagga amniga iyo xagga mukhaadaraadka la dagaalanka, iyadoo dhammaan gobollada uu ka socdo oo ciidanku ka jira hawlgal guud iyadoo la fulinayo awaamirtii taliyaha guud ee ciidanka bidayska iyo taliska guud. Ciidanku waxay ku jiraan hawlgal aan kala gool lahayn oo lagula dagaalamay mukhaadaraadka, xasiisadda iyo khamriga iyo haddii bidkii wixii dhaqan xumo ah. Hargeysa ugu yaraan 20 jeer hore ayaa lagu qabtay khamrigan burco ilaa 12 jeer. Oodooyna waa la mid, gamiina waa la mid. Haddaba xalay iyadoo ciidanka hawlgalka ugu jiro, ciidanka biliisku ay hawlgal adag ku jireen xalay, waxay soo qabteen khamrigan oo dhan daraajiinka waxa weeyaan 343 liter, biilku waa 39, jirikaanyo lagu safreeyey oo dhan 82. Hawlgalkaasi waa soconayaa, ciidankuna gacanta ayay meel kasta la geeyaan. Shacbiga iyo dadweynaha waxaa lagu weydiisanaynaa inay meeshay ku tuumaan daroogo, khamri iyo xasiisad iyo wixii lamid ciidanka usoo seegaan, hoos loogu seegaan annaga. Annaga ka gudanna waajibaadkayga, waxaanaan ballan qaadaynaa inaanu dalkeenna ka tirsidno khamriga iyo xasiisadda la soo gelinayo cid kasta oo ku shaqaysata ama soo gelisana sharciga loo geeniyo tallaabada loo qaaday. Hadda gacanta loogu tegey oo gaalka ahaa ninka layiraahdo Jamaal Maxamed Cali, waxaa la raacdaynayaa shalin oo khamrigan lahaa oo xogta uu la siiyey ninka khamriga aanu ku dul qabannay. Shantaani magacyaha seegmeyna lakiin raacdaydaan ku jirnaa meel kastay tagaan oo Soomaaliland waa lagu qabanaya. Xamse Jaamac Xuseen Xamse, Star TV, Hargeysa.